Ramadaan badankeedii wuu tegey, balse inta tagtay waxaa ka fadli badan inta hadhay. 10 maalmood ee ugu dambeeya bisha barakeysan ee Ramadaan waa waqti aad u qiimo badan oo ay muslimiintu xoogga saaraan cibaadada, soonka, salaada, quraan akhriska, ducooyinka iyo istighfaarta. Waa habeenno uu ku jiro Laylatul Qadrigu, habeenkaas oo ka khayr badan 1000 bilood. Waxyaabaha muhiimka ah ee aad samayn kartid 10 dambe ee Ramadaan. I'tikaaf. Dad badani waxay ku i'tikaafaan masaajidada si ay u cibaadaystaan salaada habeenkii amaba se tahajjudka. Waa salaad la tukado habeenkii xilliyada dambe, taasoo ajarkeeduna uu laban laab yahay. Sadaqo bixinta, caawi masaakiinta iyo dadka aan waxba haysanin. Haddaba maalmahani waa fursad dahabi ah oo qof kasta oo muslimi uu Alle subxaanahu wa ta'aala uu ka heli karo dambi dhaaf iyo ajar fara badan. Ka faa'iideyso 10 dambe ee Ramadaan haddii aanad hore uga faa'iideysan 20kii hore.